kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaas oo ahaa mid taariikhi ah, beryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen, kulamo hore ay yeesheen, waxyaaba lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya la garab istaagto, marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka.